waxaan u dhaleen dalka waxaan idin sameeyay qayb dhimista ugu sareysay abid waxaan sameeyay 300% waxaan idinku tala galnay dhamaan agabka soo saarna oo dhameystiran magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland saaka waxa ka furantay arwada wax soo saarka warshadaha dalka kuwaas oo warshadaha ay ku soo bandhigayeen wax soo saarkooda een warshadaha sida weyn uga dhex muuqda waxa kamida shirkadda Ilays oo iyadu halkan ku soo bandhigtay agabyo kala duwan een dawadayaal waxa barbarkeega taagan oo ila jooga een Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi oo kamida mas'uuliyiinta sare ee shirkadda Ilays in aad raxan soo dhaw een aad baad maasantahay een walaalkay Maxamed Andar iyo TV-ga MMTV aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad nagu soo booqataan carwadeenna warshadaha Soomaaliland oo ka dhacaysa magaalada Hargeysa hoolka Guuleed Park restaurant waxa aan bulshada leenahay marka koobaad ka soo dhawaada carwadii warshadaha Soomaaliland sanadka 2024ka waxaan kala aad ugu faraxsanahay maanta inaan dadka u soo bandhigno dhamaan wax soo saarka soo saarno kambaniga Ilays kaasoo lagu sameeyo magaalada madaxda Burco waxaan u dhaleen dalka waxaan idin sameeyay qayb dhimista ugu sareysay abid waxaan sameeyay 300% waxaan idinku tala galnay dhamaan agabka soo saarno oo dhameystiran waxa kale oo idin diyaarinay kid u gaara bulshada inay ka faa'iideysato dhamaan agabka soo saarno oo hal meel ku jira ayaan u diyaarinay dhamaan macaamiisha inay ka faa'iideystaan inta carwadu socoto carwadu waxay bilaabantay maanta 10kii bisha August waxay socon doontaa muddo 7 cisho ah 7 cisho shaqaale u darban ayaa heegan idinku jira macmiil waxaan sugnaa waa adiga oo noogu yimaada carwada annaguna waxaan kugu adeegi doonaa sida ugu sareysa waxaan ku siin doonaa alaabteeda la hubiyey iyo shirkad dhameystiran oo wax soo saarkeedu aad kaga kaaftoomi karto waxa u baahan tahay dibadda ka yimaada aad kaga kaaftoomiso macmiil lokaali oo nala eeg waxaan ku siin doonaa discountki ugu sareeyay 300% waxaan ku siin doonaa alaab isku dhafan oo ah kit aan ku bucshirad ama aad ka wada heli karto dhammaan wax soo saarka Ilays kulli marka warshad la arko wax weyn dadku filanayaan waxyaabaha ugu waaweyn ee asleedahay Ilays halkan way ku soo bandhigaysaa ee bulshada u sheegi karta maxaa kamid ah marka koobaad kulli walaal Andrew Ilays wax soo saarta dhammaan agabka nadaafadda waxa weeyaan warshadii ugu horeysay ee dalka laga sameeyo ama warshad nooceed oo kale ama ka dadka ma jirto waxaanu leenahay waxaad kaga kaaftoomisaa dhammaan agabka la soo saaro ee ka yimaada dibadda ayaad kaga kaaftoomisaa waxaan oran karaa waxa ugu weyn ee la soo saaro waxa weeyaan dhammaan agabka nadaafadda nooc kasta hadduu yahay shaambooga dharka lagu maydho hadduu yahay jaafeelka qasaaladaha hadduu yahay allahumma salli ala maxamed saabuunta qasaaladaha hadday tahay saabuunta jirka hadday tahay shaambooga lagu farxasho hadduu yahay saabuunta dharka lagu maydho iyo haddii uu yahay dhammaan waxyaabaha agabka lagu nadiifiyo dhan waxaad ka helaysaan maanta carwadeenan Ilays qiimihii markii hore aad ku yimid jirteen iyo kuwa haatan 7 cisho farq intee lagu dhexeeya walaal Andrew marka koobaad anagu macmiilka toos uga yibino sida caadiga waxaanu warshad baan nahay wax soo saarta waxaanu ka yibinaa bakhaarleyda iyo nimanka dukaanada ee alaabta sii gudbiya maanta waxaa carwadan aan ugu talagalay inaan isku gaadhno annaga iyo macmiilku markaas yibino uu helo alaabtii ilaa soo saar jirtay oo tayo leh oo qiimo aad u hooseeya waxaan odhan karaa haddii la xisaabiyo wixii wax ku yibin jirnay hore iyo maanta ugu yaraan 500 iyo 300 ayaan hoos uga dhignay wixii aan ku yibin jirnay.